Gudoomiyaha Gobolka Sool Cabdi Khayrad Dirir ayaa xilka u kala wareejiyay sidii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Gobolka Sool. Kaama Khaliifa uu culimiyay sidii cusub ee wasaaraddan Seer Fuad Axmed Cali. Munaasabadana uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka Gobolka Sool ayaa waxa ugu horreeya halkaasii ka hadlay sidii hore dhalinyarada Kaama Khaliifa uu culimiyay. Anoo ah sidii hore wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha maanta oo ay tahay taariikhda 25 bishii koowaad 2017ka xarunta gobolka oo ah xafiiskayga hore waxaan xilka ugu wareejinayaa Fuad Axmed Cali oo loo soo magacaabay. Haddaan ka warrayo wasaaradda, waxay wasaaraddu ilaa 2007-dii gobolka way ka shaqaynaysay, wax badan baanu qabanay, waxna waa noo dhinaaye. Waxyaalaha wasaaradda u diiwaan gashanaa haddaan ka warramo waxaa ka mid ah 2 garoon: garoonka kubadda cagta Cabdibile Cabdi iyo garoonka baasidka. Waxaa jira garoon masallaha oo waxa weeye isaga banaan oo xagna dowladda hoose ay u diiwaan gashay, xagna wasaaradda u diiwaan gashan. Waxa weeye idaha lagu tukado, kubadana waa lagu ciyaaraa, xaafada dhan buu garoon u yahay. Marka waxaan jeclahay garoonkaasna in deer loo sameeyo oo Fuad ka hawlgalo. De Fuad waa nin ciyaartoy ahaan jiray, waa nin kubadda inbada kusoo jiray, waa nin haddii laydii soo magacaabo si aad aniga ula shaqaynayseen ula shaqeeya. Waa halkan uga anigu Jaacab Khaliif ahaan waxa weeyaan kama tegayo, waayo waa shaqo aan aqaano intaa kusoo baxay. Wixii tabartayda iyo wixii khibradayda waa kula shaqeynaya Fuad. Dhinaca kale, waxaa sanaalkaasi ka hadlay sidii hore cusub ee wasaaraddan Seer Fuad Axmed Cali, isagoo sheegay inuu ka shaqeyn doono isdhexgalka dhalinyarada iyo horumarintooda. Sidii hore Jaacab Khaliif ah oo cilmiye runtii wuxuu ahaa nin wax badan qabtay, anigana bilaabay wax badan nagu qabtay. Garoonkana Cabdibile runtii waa waxqabadkii aanu ka dhaxalnay, runtii lagu xasuuso. De garoonkan beri yar wuxuu ahaa meel aan derbi iyo waxba toona lahayn. Intii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay buu ahaa saakan. Runtii waan u mahadnaqaynaa heerka uu soo gaadhsiiyey wasaaraddan iyo sida habsamida ah uu runtii ii garab istaagay. Haddana uu diyaar u yahay in uu noola sii shaqeeyo. Saan horeba u sheegay Facebookyadayda iyo saxaafadda horeba aan ugu wada sheegay Jaawanii Sportiga waaya aragnimadiisa runtii kama maarano. Wasaaraduna way ogtahay, horeba waan u sheegnay, waxaanu rajaynaynaa inuu runtii na garab istaago. Meel fogna hadda ma aadin oo kolley waa isuduwaha wasaaradda boosaha isgaarsiinta. Labada wasaaradood runtii laba wasaaradood oo isku meel isu dhow bay noqon doonaan. Waxyaabaha runtii noo qorshaysan hadda gobol meel koora ku yaalo geesa, sidaa daraaddeed waxaa markasta laga maarmaana in runtii howlaha dhalinyarada loo qabanaya ay noqdaan kuwo joogta ah, sida tartamadu aysan kala go-in. Dowladda hoose oo meel cusub yana loo magacaabay runtii aad iyo aad baan u wada hadalnay, waxayna diyaar u yihiin garoonka inta dhiman, garoonka Cabdibile, in ay qaybtooda ka qaataan. Runtii mar saddexaad iyo mar labaadna waxaan dhalinyarada u sheegayaa in ay sida uu Jaamac sheegay aanan keliya waxba qaban karin, loo baahan yahay in aynu wada istaagno oo runtii wax la wada qabto. Dhalinyarada gobolka Sool oo sidii cusub loo soo magacaabay dhalinyaradii ciyaaraha sidii horena la bedelay, waxaan u mahadnaqayaa sidii hore waxyaabihii soo qabtay oo dhan. Waxaana ku soo dhoweynayaa xilka Fuad oo loo magacaabay sidii cusub. Waxaan leeyahay sidii hore wuxuu qabtay waan ku sii soo jeedinaa oo waan baleynaa haddaan nahay bahda sportiga gobolka Sool. Sidii cusubna waxaan leenahay soo dhowow xilli baa timi baahi weyn ay ka jirto gobolka Sool. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayrad Dirir, waxaana u dardaarmay inuu sii ballaadhiyo shaqadii wasaaraddan ee gobolka Sool. Waxaan joognaa xarunta gobolka Sool, waxaan u fadhinaa inaan saaka xilkii u kala wareejino isduuhii hore ee wasaaradda iyo isduuhii cusub. Waxaan ka odhanayaa isduuhii hore ee Jaamac Khaliif oo cilmi oo muddo ku sugan 10 sannadood xilkan hayay, wax badan gobolkan soo qabtay, duruufo badan kasoo dabaashay, maantana si sharaf xilka u wareejinaya isagoo weliba dowladdu ay ku sharaftay
إن إسنا ونقضي سدوها وسارد إن متقان إسكا بوستيس كارسينة وحالي أنا هاي ارتماتيقين قبل كماتيقين وكمات لحب حين شقدي أدوها يسقرنكا حلوكنا واميرتو ووسارد دي وبعد كتكتو وسارد كلاتكتا وحا تاكوس اللي راديقنا كل وحا نمان يدي وحا تانين سبورتي على هيد وقبل كنوسو عياري قبرت فربضان أوله وحنو كلها أنا هاي سيدي أدو شقيني سي حلوكم بالغاضي وسارد كلهم بالوقيه إن عاوشف آدي يرنية سبورت كلهم بحوات قبرت هايسو وعاد كعاوش تاسان تاسان كلاه فعاد نوحا لأنو كيشو اللوو حلوك اللوو مقعابي إلهي نوحا نكبرينا إن إلهي كو أسطره صوبتو حلوكو دادك مركورو يكو عارنا لكن لبتي سافر أبدا وفكنو حدريمي كريا مركو حل هايو أيو حدريمي كريا دادكو حقر كان أما دادك دبادي كتشوغا هاي لاهدين قف كاس وين مسؤول أو حلبو هاي لاهدين لكن مولي اسمعوا لها رديت سومالي نيستي في لسعانات